دستوركو وهشيس في بلشاد إنقرأ واحد دستور إنه أقل كوه الشيء حرهوصات حرهوصات كا أي قيح يشقين بضن أو أنقبني هدي حرهوصات كا أنلقم بيرقرينو أما كوه إنه دستوركي وأنا نوحن دستورك ما فخصنين وكسارينا عجال استاقلي مركا واحد آد متاقيريا غبط لسنة تروهر أرين تكفرتين دستورك أو أه مغنان شها أما المتقانة واحد لقي يلي إنكورم كبوحسبة waxaan qaba gudoonka iyo dhamaan hawlaha ku jiraayna iyo qoraal soo saaran inta dastuur laga dhameystirayo ee la raaco maartay in arin la raaco xeer yar oo la raaco soo saaran oo ku saabsan maqnaanshahaas iyo waxa laga yeelay laakiin aan dib u dhigano inaynu awoodaheena ka xiyuubina wixii dastuur maartay loo qoray sababtoo ah haddaan haddeer inagii xeerkeenii oo inagii isaga dastuur loo xeer roosaadkeenii wax walba oo shaqo qabanayno qodob iyo qodob u iskanaynay aan ka saarno meesha waxay noo noqonaysaa inaan inaga iscasilnay markay inaan iscasilin dib aan u dhigno arrimaheena marka dastuurka iyo awoodaheena waxaynaan soo ceshan kara soo ceshan marka ha noqdo xeer hoosaadku nidaam waxayna maaragta ku darsanayna laakiin haddan waxaan qabaa waxaan aaminsanahay awoodo badan oo aqalkan lahaan lahayn inay naga maqan yihiin inta yar inoogu qoranno waa intaan ku shaqaynayna hadda haddaan dhahno isla xisaabtanka iyo shaqooyin fara badan aan qabanayno dastuurka inooguma qoray aan ka saarno maxaan u iqaanaynaa markaas arrintaasaan xoojinayaa waan u mahadnaqaynaa guddiga shaqo fiican bay soo qabteen laakiin waa markii labaadoo waxaan u malaynayaa sanadkan gudihiisa dastuurka la furfuro xeer hoosaadkeena aan dib u dhigano xeer hoosaadka oo xilligaan furayno ay ha ahaato xilli aan u haysan waxaan gelin lahayn oo dhammaan aqalku iska wada raacay waana salaamanti Bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 hadaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraale ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraale sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/4 gees airtime xidig 200 gees reseller xidig 300 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo